maxkamadda gobolka muroodi jaaxaya lix bilood oo xadhigga ku xukuntay guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed sidiiq dhame. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaridka ee wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen xukunka ay maxkamaddu ku riday guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani. Waxay u mahad celiyeen qareennadii u doodayay guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo sidoo kale qareenkii kiiskaasi gacanta ku hayay. sida anshaxa wanaagsan ee ugu waday nidaamka garsoorihii kiiskan gacanta ku hayay isagana halkan aad baa biliiska laftiisa waan u mahadnaqayaa qolkan iyago nabadgelyada say u ilaalinayeen inkastoo aad arkaysa inay tahay culays ka badan oon lagu talagelin inuu meesha saarnaayo dee inuu ku argagixisana mu ahayn murder wax dilana mu ahayn wuxuu ahaa nin xorriyatan qowlkiisa ku hadlay marka culayska inkaa leh runtii meesha muu qaban inin kale isku sameeya laakiin haddana amniga sugidiisa aad baan ugu faraxsanahay iyagana waxaan leeyahay waynu wada shaqayn jirnay kiisasa sidii wanaagsanayd mu kala wadi jirteen marka duruufta amniga si aad u ilaalin jirteen haddaad boliiska tihiin darajada qofku dembiga uu ku jira malba maamulkeeda sida ku ahayd kolkuu argagixisan yahay markuu murder wax dilan yahay markuu crimeska loo dunub kaloo farabadan la dhacday yahay iyo markuu yay xorriyatalqowl loo xidhay qof loo xidhayo oo kelmado uu yidhi lagu xidhaya de waa wax kala duwan marka waa nabadgelyada waad ku farxaysaa markay boliisku ilaaliyin meel uba joogaan laakiin tan oo kale markaad aragta haddana waad ka naxaysaa waayo waxaad soranaysaa maxaa meesha ka dhacay xeerka xisbiyadu qaranku ay ku aasaasan yihiin ee xeer number 14 2011 oo xor u siinayay inay wax dhaliili karaan wax toosin karaan wixii qaldanna ay sheegi karaan go-aanku ka hor yimina wuxuu ahaa lagu soo xidhay go-aankii degdeg ahaa ama emergency lowgii lagu soo rogay saddexda gobol ee bariga taasoo saa la wada socotaan madaxweynihii soo rogay laftiisu uu shalay toola uu ka noqday waxaa dacwadda lagu soo eedeeyey muddadii labada cishaa ee socotay habsamidii uu garsoorihii dacwadda ku hayay uu ku maamulay waan ugu mahadcelinaa si deggan oo ay aragnimo leh oo dhinacyada ugu qaybinaya si siman dacwadda ayuu ugu maamulay qof maynaan diidin habmaamulkiibaudiidnhabmaamulkaudiidnstuurkaasoo inuu dastuurkii maxkamadaheena yaallo xeer ilaalinteenu ay hoosta ku sidataa ceeb iyo gaf bay ku tahay ummadda kuwa dhintay ee arrinta qadeedda soomaaliland u dhintayna dhifadkay ka soo kicinaysa mid arrimaha loo xidhin mu dowlad iyo madaxweyneha wax laga sheegay qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay hoos loogu daadegay cid la soo dacwayay cid loo xidhto mu ninka madaxweyneha sharaftiisa kuma jirto uu la yidhaha waa ila afladaaday isaga awadadii waa xida magac dilbaysa ay ku noqonaysa waxaa la yaala waxay kordhinaysaa siyaasiya ma jirto marka madaxweyneha waana ku codsanaynaa inuu ka digtoonaado marka wararkaa loo keena lee cid baa ku aflagaadaysay ia waraa madde waan odhan jiray cirku soo muu degin ya dhulkuna lama degin waa nimo dhalinyaro oo siyaasiyiina waa nimo ninka saaxab siyaasadda soo fulaya hadallada yidhaahdaan in loo fiirsado oo la fanado ma aha sidii kuwii horeba abdullagiini waa ka dhaafan waanu ka xunnay in xabsiga intaa la eg oo lix bilooda xukunku ka dhacay balse arrintaa waxaa gacanta ku haya tiimkii ahaa garyaqaanada iyagaa halka loo maraya iyo halka la gelinaayo iyagaa garanaya wax kaloonu ka digaynaa annagu maalintii la yidhi waa la xidho kiiskiiba maxkamadda la keenaya shir baanu xisbi u galay hogaanku waxaanu ni nin dhallinyaro ah oo maxkamadda horteeda yimaada ayaanu jirin annagu ka baqanaynaa tallaabooyinkaa fooshxuna bilays u qaado dhallinyaradii wayna yeeshay isma soo tugin meeshii ma yiman nabadgelyada annagaa ilaalinayna bilaysku ma ilaaliyo xisbigaa ilaaliya waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda madaxweyne waxaa yar xukumadan baa soo socda doorashooyin baa soo socda kaambeynaa soo socda waa hawsha iyada inaanu dhaliilo maxkamada waa xiriirka wasaar telefishinka star hargeysa.